أقاسمها جودة وزارة هرمارنت عافمات كسومالي لان دكتور محمد عبد الحرقي أيام ما أنت صوحري توبر قادنا ين توبر يال دخاتير يو حرف الليال عافمات أو ككل السعودي وزارة هرمارنت عافمات كي هاي دالايت توبر كان أو سعودي مدة طوال مع الموضة أيام واحد دخاتير تا يو حرف اللياش عافمات كان لقو توبري مارنت حنونا دا يسكو دفن عرورتا حريتان كي أقون كرورسي كان وحاوغو هرين هذا اللي دي qayb ka mid ah macallimiintii bixinaysay tababarkan iyaga oo ka warbixiyay muddadii uu tababar ku socday iyo waxyaalihii ay bareen inta waxaan joognaa guntii gabagabadii iyo gunaanadkii tababarkii muxuu ahaa integrated management of childhood illness oo ah maaraynta isku dhafan dhammaystiran cudurrada caruurta kuwa ugu badan kuwaasoo keena in caruurteennu ama dhintaan ama ay riiqdaan tababarku wuxuu socday muddo 7 bisha waxa ku tababartay 12 ka qaybgalayaal oo isugu jira dhakhaatiir cilmigooda aad u sarreeyo muxuu ahaa waxa isugu jiray howlgaleenno caafimaad ka mid ah ka qaybgalayaasha hay-adda Light iyo Nurses and Midwife oon halkan ku tababaraynay geesta kale waxaa halkaa ka hadashay doktor Leila Maxamed Ibraahin oo ah madaxa mashruuca damal caafimaad ee hay-adda Alight iyada oo ka warbixisay ahmiyadda ballaaran ee uu tababarkani u leeyahay caafimaadka xiritaankii tababarka tababarayaasha TOTs-ka for IMCI-ga ama Integrated Management of Childhood Illnesses oo ay bixinaysay hay-adda Alight anoo magaceeda ku hadlaya tababarkan wuxuu socday 7 cisho tababarkan waxaa loo qabanayay dad health professionals ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir midwife nurses iyo across general knowledge kale xataa caafimaadka tababarkan waxaa looga dan leeyahay in hadhowti lagu tababari karayo dadka xarumaha caafimaadka jooga especially MCH-yada aan ka dagaalamayno inaan kor u qaadno ama la dagaalamno childhood illnesses ama childhood mortality gaba iyo morbidity ba marka waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliland madaxdeeda oo maanta halkan ka qayb qaadatay oo joogta waxaan u mahad celinayaa also World Bank oo iyagiina donorkii ah gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyi oo si rasmi ah u soo xiray tababarkan ayaa hadalladii iyo dardaarankii uu ka jeediyay xiritaanka waxa ka mid ahaa runtii qiimo weyn bay leedahay inaan maanta ka soo qayb galo xiritaankii tababarkan todobada cisho socday oo ah tababar runtii lagu tababarayay TOT ama la tababarayaal mustaqbalka iyaguna sii noqda tababarayaal eriyadan ama xanuunadan isku dhafan ee xanuunada caafimaadka xanuunada caruurta lagaga maareynayo ama lagaga hortagayo maareynta xanuunada isku dhafan ee caruurtu runtii waxay wax weyn ka taraan inay ilaahay baa yareeya ay yareeyaan oo hoos u dhigaan mortality-ga caruurta ama dhimashada caruurta gaar ahaan kuwa da'da yar leh runtii waxaad halkan ku qaadateen casharro iyo tababaro isugu jira practical iyo theory ba kuwaas oo ujeedada laga leeyahay ay tahay inaynu helo xirfadlayaal caafimaad oo iyaguna aqoontii eriyadan ama xanuunadan isku dhafan leh oo iyaguna mustaqbalka sii tababara dad intan ka ballaaran marka runtii inaynu tababarka xoojinaa waa mid ka mid ah meelaha ay wasaaradda caafimaadku xoogga saarayso sidii aan xilliyo badanba ka dhawaajiyeyna wasaaraddu muddo badan waxay fidinaysay adeegyada caafimaadka laakiin waxaynu joognaa xilligii adeegyada faraha badan aynu fidinaynay iyo shaqaalaha faraha badan aynu xarumaha caafimaadka ku qoraynay xilligii aynu gaari lahayn inaynu tayeyno oo shaqaalaha iyo xarumaha caafimaadkuba ay bixin lahaayeen adeeg tayadiisa leh marka tababaradu waa mid ka mid a sidii loo tayeyn lahaa adeegyada aynu qabanayno markaynu helo adeeg fidintii iyo adeega aynu bixinayno tayadiisii leh iyo kormeerkii iyo dabagalkii wasaaradda intaa marka aynu isla helo waxaynu gaadhaynaa yoolka aynu higsanayno ah inaynu si weyn hoos ugu dhigno dhimashada caruurta da'da yar dhimashada hooyada uurka leh iyo guud ahaanba inaynu
ودن كنا أما دت كنا سومنا لنا إنه قارسينه رنتي هير أي هلان أديك عافيماد أو دم يسترن أو تيدي لوبه ناله مر بهير بيني جوني وحن فيلا يعني إنه ما أنتنا تلعبه خروسي قاده إنه أديات بنقول مهد علينا يا هيدها إنه وده شقين تلاين أي وما أنت هالكنا نقل جوجان هيدا الليت أو هيدا فلينا يسا أم بي إمبلمنتر كا مشروع عندما العافيماد مشروعنا مشروعي وسارد وقعدت كويسو وكشغية قبل كمروز جاي حرمي سعاف ما تكينتو هذا بدن مستقبل كنا يندون إنين نودنكا إنتي سكلكوا في دينو أديات بدو ما تنتين إنتي نتوبر كن قادتين وحن كلا دردار ميا إن أديدين كنا توبر كات قادتين أتصير في ديسان وما أنت ليدين بعدين توبر كات دت كلاسي توبر تان الديار وهاتان oo tababarka aad qaadateen aydan halkiisa ku hayn laakiin aad idinkuna noqotaan kuwii tababarka dad kale si gaarsiin laha si halka aynu doonayno iyo yoolka aynu doonayno iyo dadka aynu doonayno inay tababarkan helaan ba aynu wada gaadhno